kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada xogsidi oo markaasi aanu toddobaadkan ku falanqayn doono go-aanka maxkamadda sare ee dastuuriga ee somalilan ka soo baxay kaasi oo dhammaan ay wada riyaaqeen dhinacyadii markaasi daneynayay go-aankaasi maxkamadda go-aanka ku saabsanaa xeerka furista iyo asxaabta badan ayaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo sidoo kale muwaadiniintii ururdoon dhinac waliba uu ku qancay go-aanka ka soo baxay haddaba waxaa markaasi bal ila eegi doona amaba aanu xeerkaasi iyo waxyaabaha keenay in dhinacyadani ay markaa u wada riyaaqaan go-aanka maxkamadda ka soo baxay ila falanqayn doona garyaqaan cabdulaahi maxamed oo ku magac dheer cabdulaahi xuquuq ku soo dhawow c b a t v iyo xogside bismillahi raxmaan raxiim waa ku dhawey c b a t v waana mahadsantihin siday soo martiqaadeen bal cabdulaahi marka hore shacabkii dadhegtaa taagan oo xilligan aada waxaa laysu weydiinayaa dhinacyadii wati soomaalidu odhan jirtay garay laba nin kama wada qosiiso xeerkan dhammaan dhinacyadana ay ku wada qanceen maxaa u sababaad sleeda bismillahi raxmaan raxiim horta mid yar baan doonay inaan iftiimiyo oo bulshadani mugdi kaga jiro si ay uga jaahil baxaan maxkamaddu waxay soo saartay laba qaraar labada qaraar mid waxbay ku diiday midna waxbay ku ayiday qaraarka koowaad ee soo baxay ee ay ku diidmada ku muujisay ama ay ku owday dacwaddii waxa weeyaan kala xidhiidha golaha wakiilada oo xubno ka tirsan golaha wakiilada 64 xildhibaan oo u gudbiyey maxkamadda inay maxkamadda dastuuriga ahi tafsiir sharci ka bixiso xeer number 14/2020 oo weli aan dhaqangalkiisii uu shaki ka taagnaa oo golaha wakiilada ku kala aragtid wanaadeen qaarna ay ku doodayeen inuu xeerku dhaqangal yahay qaarna ay ku doodayen inaanu xeerku weli uu mashruuc sharci yahay oo uu gola hor yaallo maxkamaddu markaa maxay ku sababaysay diidmadeedii ay ku diiday codsigii golaha wakiilada soo gudbiyeen sidaynu ognahay qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood saddexda waaxood waa check and balance way isasaxaan waana isu dheelitiraan iyadoo lagu hagayo mabaadida sharci ee waddankeena u yaallo oo dastuurku kow ka yahay iyo shuruucda ka farcamay ee baarlamaanku soo saareen ee statutory-looga loo yaqaano ama xeerarka soo baxay ee baarlamaanku ay soo saareen maxkamaddu markaa waxay ku sababaysay 64 xildhibaan go-aankoodu way diiday waanay awday sababaha ay u awday waxaa ka mid ah waxay ku sababaysay qodobka koowaad inaanu codsiga ama dacwadda ay soo gudbiyeen golaha xubnaha golaha wakiilada aanu waafaqsanayn xeer hoosaadka golaha wakiilada gaar ahaan qodobkiisa 8aad farqadiisa 16aad xeer number 01/2020 golaha wakiilada qodobka kale ay ku sababaysay waxa weye inaanu arjigu ay soo gudbiseen aanu lahayn dhayd qodobka saddexaad ee u raacdayna wuxuu ahaa in ay ku socodsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare oo iyana aan waafaqsanayn habka arji furashada maxkamadda marka iyadoo waxyaabahaas oo dhan isu soo geysay maxkamaddu waxa ay laashay oo ama ay diiday arjigii dacwad furashe ee golaha wakiilada 64 xildhibaan ee ku dalbanayeen tafsiirka sharci in la mariyo xeer number 14/2020 waxaa kaloo ay maxkamaddu soo qaadatay inaanu gebi ahaanba codsigan arjigan dacwad furashada aan waafaqsanayn habka loo furto iyo ama hanaanka ay maraan dacwad furashadu sida uu qabo qodobka 919 iyo 917 ee xeerka habka madaniga haddii aan usii gudbo qodobka kale ama qaraarka kale maxkamadda ka soo baxay maxkamaddu waxay ayiday 24 muwaadin ee u gudbiyey maxkamadda dastuuriga dacwadooda way aanu ku soo dhaweyno dhinacyadan ishayay markii hore xeerkii madaxweynuhu hortu waa tan dee la laalay 2010-aad markaa xukuumadda mashruuc xukuumaddu ikhtiraacday haddaba golihii hore wakiiladuna ay ansixiyeen haddaba imaka maxkamaddu hortu go-aankeedan iyo dhinacyadan u riyaaqsan bal shacabka qodobkaa u iftiimay bismillahi raxmaan raxiim maxkamadda dastuuriga qaraar ka soo baxay oo saddexda dhinacba ay si iskumida usoo dhaweeyeen kuna wada qanceen xisbiyada qaranka iyo xukuumadda oo dhinaca iyo qolada muwaadiniinta ay doonaysay furusta siyaasiga xaqooda siyaasiga ku doodaysay muhiimaddu waxaan odhan karaa habka ay ku soo dhaweeyeen waxaa ka mid a maxkamad xukuumaddu waxay ku doodaysay in xeer lambar ilibin xeer lambar 2010-19 ee 14 uu dhaqangal yahay
أين فرين أرهاد السياسة قال المواطنين ته يا محكمة ده وجد بيع تيجو ده دستور جاهنا وحويه وحي أي سين إن حل جيل تشوجو لفر الها أرهاد السياسة أي حق ليهين إن أرهاد فرطان إن قال ده معارض كا يجون وحى أي كدوديان أما أي ما كهرباء قبل دودو إن أنا مرنا بقى أنا يديدين إن أرهاد السياسة لفر لكن وقت استوى أنا وقت جودي كسهر مريض marka hadii aan ku noqono go'aanka maxkamadda xukuumadda markii waxay ku doodeysay in xeer lambar 2011 ee 14 uu dhaqan gal yahay urudna ay furan yihiin qolada muwaadiniinta ee dacwada gudbisay waxay ku doodayaan in xuquuqdooda siyaasiga ah leeyd marka qoladaasi muwaadiniinta waxay arkaysay in maxkamaddu hadafkooda u raacay ay ku doodayeen in ay helaan xuquuqadkooda qolada xukuumadda ee madaxweynaha hoggaaminayaana waxay ku doodayeen in urudda ay furan yihiin oo ay maxkamaddi urhadi ay furtay qolada asxaabta siyaasadana waxay ku doodayaan in iyaguna ay leeyihiin in urhadu ay furiyay way soo dhaweeyeen laakiin iyagu qolada urhada siyaasadeena xisbiyada qaranku waxa ay diidanayeen markii horeba xeer lambar 14 2022 xeerka maxkamaddu ay ka garnaqday ee ay soo saartay ee qaraar ku soo saartayna ma xeer lambar 14 2022 waa xeer lambar 14 2012 oo madaxweyne Sinaay uu saxiixay gudoomiyaha golaha wakiilada uu saxiixay waan maasada garay qaad ma la idin karin mar kale khilaafkaas dib ugu dhalan karaa maadaama ay hadhow markaa xukuumaddu waxay moodaynaa doonaysaa in ururada iyo asxaabta qaranka marka hore ururada la furo kadibna doorashada madaxtooyada la galo halka mucaaradkuna doonayaan in madaxtooyada la galo oo kadibna ururada la furo bal iyada arrintaa ka waran ishuuga maxkamadda ka soo baxay maxkamadda ka garnaqday iyo ishuuga kale waa laba ishuu kala jaada maxkamaddu waxay ka garnaqday oo ay soo saartay qaraarku soo saartay in ururada ay furan yihiin oo iyada markaa waxay ka hadashay xaaladii markaa taagnayd ee la isku hayay ayay qaraar ka soo saartay oo ay ka go'aan gaareen waxaanay fartay in ururada siyaasadda ururada la diiwaangeliyo oo hay'adaha khusayso in ay raacaan hanaanka wixii ka dhimanay dhammaystiraan si ururada loo furo ishuugan kale ee xilliga doorashada la xidhiira waa ishuu khuseeya komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddiga ururada siyaasadda waayo waa hay'ada kale madax bannaan markaa ishuugaas wuxuu u yaalaa hay'adaha sida komishanka qaranka iyo guddiga ururada siyaasadda marka taasi waxa la xidhiidha waxa la waxay technically waxay la xidhiidha habka doorashada loo qabanayo habka la iswaafajinayo ishuugaas oo dhan waxa uu dul saaran yahay oo uu gudbay komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddiga ururada siyaasadda way waxaa laga filan karaa guddida marka la magacaabi doono ee furista ururada iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka habraacyadaas ma inay soo horreysiiyeen doorashada december dhacaysa furista ururada ay ku dhawaaqeen inaa ururadii furan yihiin mise in komishanka doorashooyinka ay markaa odhan doonaan doorashada november baa loo diyaargaroobaya maxaa laga filan karaa kulata hortayna wax aan weli iman ma sii saadaalin karo hay-ad kastaana waxay leedahay shaqo qaara oo shuruucdeeda iyo sharcigeeda iyo awoodaheeda u badnayay markaa komishanka doorashooyinka qarankana wuxuu leeyahay shaqo gaara oo mandatekiisu yahay guddida ururadana waxay leeyihin shaqo gaara oo mandatekeedu yahay marka inagu waxaan baynu ka hadlaynaa wixii ishuuga sharciga la xidhiidha go'aankii maxkamadda ka soo baxay saameyn sharci intee leeg bu yeelan karaa marka muhiimadda waxa weeye maxkamaddu waxay ka garnaqday ishuugu markaa taagnaa marka ishuuyo kale oo aan weli la gaarin way adag tahay si loo sii saadaalin karaa marka komishanka doorashooyinka qarankana iyagoo ka duuliyay waajibaadkooda qaran ee saaran si habnaanka doorashada ay u dhici lahayd waa hab technicaliya oo ku xidhan iyaga iyo guddida ururada siyaasadda inay iska kaashadaan dabeedna habka ay isu waafajin lahaayeen doorashada ama ta ururada ama ta doorashada madaxtooyadaba oo wax technicali iyaga ku xidhan iyagana mandate u leh habka isu waafajinaya aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa cabdilaahi maxamed oo markaasi cabdilaahi xuquuq ku magac dheer waxaana markaasi bal eegayna dhinacyadan markaasi mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda iyo geesta kale muwaadiniinta ururdoon iyagu u wada riyaaqay dhammaanba go'aankii maxkamadda ka soo baxay iyo waxyaabaha markaa ee ku taxalluqa intaynu xogsida mar kale ku kulmi doono waxaan dib uga tegaynaa sidaa iyo amaare allah anagayo cabdilaahi xuquuq waad maasantay cabdilaahi aad baad umaasantay wa hagaag daawadayaal nabadgelyo